Ali Waqsi ma waa caseeye ama baalashiro u dhashay dalka Iran. Waxa uu buuqiyay sawaxan ka buuray marka uu maraya wadooyinka Tehran isaga oo saaran gaari uu sameeyay qaab gabgabdheed weyn oo midab casaan leh. Ali si howlkarnimo ayuu kabaha ugu caseeyaa dadka socotada isagoo wata dhar aad u qurux badan iyo tay. Marka uu dhex marayo magaalada Tehran oo ah magaalo weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan 13 milyan oo ruux ayaa dadka socotada ah isku gadaamaan isaga iyo gaarigiisa si ay sawiro ula galaan. Cali Waqsima ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay sababta ku dhalisay in uu sameysto gaari u eg kab dumar oo leh qoob dheer oo misano sarreysa. Waxa uuna yidhi, waxaan arkay gaari ka samaysan kab dumar oo ku dhegan warshadaha soo saara kabaha qaarkood, kuwaasi oo ku yaala dalal dhowra, balse kabtaasi uma aysan dhaqaaqaynin sida gaari oo kale. Taas ayaana ka dambaysay inaan sameeyo gaari ka samaysan kabta dumarka. Cali oo muddo 18 sano ah ka shaqaynayay wadooyinka Tehran ee caasimadda Iran isla markaana ahaa caseeya caan ah ayaa markii hore samaystay gaari 3 sheeg leh oo u samaysan sida kab rag, balse taasi suuq ma aysan yeelan. 3 bilood kadib ayuu ku fakaray inuu u beddelo kab dumar, taas oo soo jiidatay indhaha caalamka. Baalashlahan xarraga tuuriga ah ee u dhashay dalka Iran oo ku shaqeeya gaari kabeedkani ayaa isaga iyo gaarigiisa waxa ay caan ka noqdeen caalamka, isagoona hadalhaynta ugu badan ee magaalada Tehran ay noqotay gaarigani ka samaysan kabta dumarka. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.